ismada Puntland iyo musharaxiinta uu tartamay xilka madaxtinimada Puntland ayaa maanta wada qaatay kulan ay warbaahintu dabajo ka ahayd oo ay kaga hadlayeen arrimaha doorashooyinka Puntland. Sultan Bashir Muuse Konte oo kulanka ka dib warbaahinta shir jaraa'id oo qabtay ayaa sheegay in kulankan lagu kala xog qaadanayay isla markaana la isku afgartay in mas'uuliyad wadareed la iska saaro habsami socodka doorashada Puntland ee 2019. Sultan Konte ayaa sheegay in ismadu madaxweynaha la kulmeen kana hadleen in meesha laga saaro wax kasta oo caqabad ku noqon kara doorashada Puntland. Sidoo kale Suldaanka ayaa sheegay in muwaadin kasta oo reer Puntland ah oo aan dalka dambi ka gelin uu xaq u leeyahay inuu tartamo xilka madaxtinimada Puntland. Musharaxiintuna qabsan karaan barnaamijyadooda siyaasadeed ee ku aadan doorashada madaxtinimada Puntland. Waxaad la socotaan maalin dhaweyd inay soo baxday warqad ka soo baxday wasiirka amniga iyo wasiirro kale, warqadaas oo dhowr qodob ka koobnayd. Qodobadaas oo qayb ay dadka qaybtiis ay ka biyadiideen arintaas waxaanu ka sameynay wada tashiyo tiro badan. Waxaanu la kulanay madaxweynaha hadda talada haya Cabdiweli, waxaan la kulanay musharaxiinta, waxaan la kulanay saraakiisha amniga iyo annaga oo falanqeyn dheer kadib waxaa la isla wada gartay in doorashadu inoo ku dhacdo habsami iyo si xasilooni ah. Waxaa la isla gartay wax alla wixii aanina qaban oo dadkeenna muwaadiniinteenna iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed caqabad ku ah in laga saaro meesha. Waxaa la isla gartay muwaadin kasta oo Soomaaliya, muwaadin kasta oo reer Puntland ah oo aan dembi cad ka gelin Puntland inuu xor yahay inuu Puntland yimaado hawlihiisa ka fushado. Waxaa kaloo la isla gartay heen musharaxiintu in ay xor yihiin inay qabsan karaan shirarkooda siyaasadeed iyaga oo mar kasta la shaqeynaya saraakiisha amniga oo loo xilsaaray lana socodsiinaya si wada jir ah nabadgelyada si looga wada shaqeeyo. Waxaa la isla gartay inay reeban tahay wax kasta oo khalkhal ku ah nabadgelyadeenna Puntland, xuduudaheeda, kulligeenna aynu ku hayno indhaha si wada jirana uga qayb qaadano. Sida waxa kaleeto oo la isla gartay in ay jiraan xawaalado bunuug nidaam ku shaqeynaya, cid alla ciddii markaasi shaqadooda ama lacag u baahata ama dadku dee kolley waxa weeye waddanka shaqadii way ka socotaaye, shaqadii kama joogsane, ganacsigii baa socda, danihii baa socda, muraadadii baa socda, waxay soo marayaan in systemka nidaamka ah xawaaladuhu way furan yihiin, lama xiraayo waxyaabaha la sheegsheegayo oo la leeyahay xawaaladii baa lacagii laga joojiyey, lacag laguma soo xawili karo, waxaas waxba kama jiraan. Xawaaladuhu way shaqeynayaan, bunuugtu way shaqeynaysaa, amnigu wuu shaqeynayaa, waddanku sistemkiisa sidii buu inoo ku shaqeynayaa. Musharax Aadan Maxamed Ciise Gaadaale, afhayeenka musharaxiinta Puntland, ayaa isna dhankiisa ka hadlay kulankan ay wada qaateen ismada Puntland. Shirka aanu isugu nimid waxaanu kaga hadalay amniga, wada shaqeynta, kufnaanta iyo in doorashadu ay noogu dhacdo sida ugu quruxda badan oo ugu amniga badan oo ugu wada shaqeynta iyo isu dhowaansho leh. Aad iyo aad iyo aad baanuna isugu waafaqnay. Waa sanad cusub oo khayr leh, waa iswaafaqad khayr leh, waa markii ugu horreeyay oo tiro intaa leeg aan isugu nimaano. Jaamac Ciise Maxamuud, Sab TV, Garow.